بسم الله الرحمن الرحيم دور وناكسن قضبضة ورك رسالة دين هل سادق استيال وحا أقوى وين محكمة قبل كبنادر وحكم دي الأكور دادد لقو إيدا يدل كي مرحوم أحمد دولو مدحويني هو رئيس صومالي شريف شيخ أحمد أولو كل ميسا فير كمراكن كأي صوماليا ميدوغ يروب وقاديد لوغو تلقالي قرمت ككو ريجي مامل كقبل كبنادر مدحوينها قل مدوغ ودب وقلابتي قال كعيا فافاهين كبحية كل مدينة يروب كل يشحبنها بيش عالمك وذا هذا لدلك إتوبيا وقب بلاوضي سومالي دي أرمضا شروينها بدقبك فكر كحق دير نمضا ومان تمقدش لغسو قبقبين ايو وقرك جبان او حلك إساقاتا قيسا والحرير الدأديسا يوضا هذا الكي قولها ملترق السودان اي معانات كدالكاس او فاشل كسو دمال adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaare sare iyo qiimo jaban adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta markala dhigistayaal duhur wanaagsan waa duhurimo talaada taariikhdu waxay ku beegantahay 3 bisha 4 sanadka 2019 ku soo dhawaada warka risaala oo intaas ka faahfaahsan Faisal Hanad ayaa soo saaray warka duhurnimo ayna ku bilaawnay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun dil ah ku riday dad lagu eedeeyay dilkii marxuum Axmed Doolo oo sanadkii hore ka dhacay Muqdisho Faisal Hanad ayaa faahfaahinaya maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun dil ah ku riday saddex ruux oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen kiiskii dilka iyo gubistii loo geystay مرحوم كيلا أورنجري أحمد دولو أو لباتان كي بشي سغالا لبادا كون يسديد إي طبان لغو ديري حافادا توفيق إي دقمادا ياخشيد داد كا حكوم كا ديل كا أه لغو ردي أيا كلا أه حسين إيدو محمد أصلي أحمد عبدالله إيا أويس إيدو محمد سيدا محكمات دو أي كورنا واغدي محكمات دو قبل كبنادر أيا فسح دي أفر روح أو كيز كاسي أحرنا كدي مركي لشيغي واح عديما أه إن محكمات دو أي كويسي tirada guud ee kiiskan u xirnaa waxa ay ahaayeen 7 ruux 3 kamid ah ayay maxkamaddu dil ku xukuntay halka 4 kale la fasaxay kadib cadeeymo markii lagu waayay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waday dhageysiga kiiskan la xiriira dilkii iyo gubistii loo geystay marxuum Axmed Doolo oo sanadkii la soo dhaafay lagu dilay xaafada Toofiq ee degmada Yaaqshid dilkii loo geystay marxuum Axmed Doolo ayaa yimid kadib markii wiil uu adeer u yahay ay isjeclaadeen gabar daris ay ahaayeen taasoo markii dambe keentay in gabadha hooyadeed ay ka carooto arintaasii weerarna ay ku qaado goobtii shaqada marxuum Axmed Doolo oo ugu dambeyn lagu dilay sidoo kalena lagu gubay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ahna hoggaamiyaha xisbiga himila qaran ayaa maanta la kulmay safiirka Mareykanka oo fadhiya Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto kulanka ayaa ka dhacay xarunta safaaradda Mareykanka ee ku leedahay xerada Xalane waxaana Sheikh Sharif ku weelinayay kulanka xubno ka tirsan xisbiga himila qaran ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ilaa ku dhowdhow kulanka ayaa sheegay in Sheikh Sharif iyo safiirka Mareykanka ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda Soomaaliya amniga doorashooyinka iyo nidaamka xisaabta Sheikh Sharif ayaa kulamo gargaar ah wuxuu la yeelanayay safiirada beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho Qamaysti la soo dhaafay waxaana dhaqdhaqaaqyada Sheikh Sharif uu wado ay noqdeen kuwa aad loo hadalhayo markana dhageystayaal midowga Yurub ayaa gaadiid loogu talagalay gurmadka waxa ay ku reejin maamulka gobolka Banaadir Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya danjiraha midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta wax uu maamulka gobolka Banaadir ku wareejiyay gawaari isugu jirtay dabdamis iyo ambalaasyo kadib munaasabad ka dhacday xarunta aqalka dawladda hoose ee Xamar gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqan Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Injineeriiso oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in gaadiidkan ay ka howlgeli doonaan xarumo dabdamis uu maamulka gobolka Banaadir ka hirgeliyay degmooyinka Hodan iyo Wadajir waxa uu sheegay gudoomiyihiisu inay soo gabagabeeyeen mashruuc lagu dhisaayo xarumaha dabdamiska oo loogu talagalay inay ay wadeen muddo dheer kuwaas oo lagu waday degmooyinka Hodan iyo Wadajir ayna u diyaariyeen dhaqaatiirtii ka howlgali lahayd xarumahaasi iyo shaqaalihii kale howl aan muddo soo wadnay laga shaqeynayay
inaan maanta soo gabagabeynayno oo aan marayno marxaladii ugu dambeysay. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu istaagay waxay ahayd shacabkan baahiyihiisa sidii wax looga qaban lahaa, shacabka loogu dhowaan lahaa, isla markaana bulshada ay u heli lahaayeen adeegyo muhiim ah. Adeegyadaas waxaan u aragnay adeeggan oo loo yaqaano gurmadka degdega ah, in magaalada Muqdisho ay baahi gaar ah u qabto, baahi weyn u qabto, taasna ay keentay in maanta aan soo gabagabeynayno mashruucan oo dhismo laba degmo aan xarumo gurmad degdeg ah laga diyaariyey, la dhisay, loo dhammaystiray. Maantana aad arki doontaan qalabkii loogu adeegi lahaa bulshada, ha noqoto gawaaridii gurmadka degdega ahaa, ha noqoto kuwii dabdamiska, ambulansyadii, iyo dabdamiska naftirkoodii oo cillado badan aan ka barannay, in oo booyadihii biyaha ka dabawadi lahaa si khasaaraha u yaraato. Labadaas degmo oo bilow nooc ah oo maanta qalabkooda lasoo dhammaystiray, isla markaana shaqaale 28 gaaraya oo isugu jira dhaqaatiir, nurses, iyo dad khabaro ku ah arrimaha dabdamiska, loo diyaariyey, loo tababaray. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, injineer yariiso oo ka warbixinayay gawaari dabdamis iyo ambalaas isugu jiro oo midowga yurub maanta uu ku wareejiyey gobolka Banaadir. Gaadiidkaas ayuuna sheegay gudoomiyaha inay ka howlgeli doonaan degmooyinka Wadajir iyo Hodan. Warkii wariyaheena Cali Xasan ayuu u dambeeyey. Markana dhageystayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo, faahfaahinna waxa uu ka bixiyey kulamadii Nairobi uu kula yeeshay xubnaha beesha caalamka. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo ee caasimadda gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey safarkii ugu maqnaa magaalada Nairobi, isagoo sheegay inuu halkaasi kula kulmay madax ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf waxa uu sheegay in sidoo kale isla garteen madaxda beesha caalamka ee Galmudug in la siiyo taageerada buuxda si looga hortago tabardarada maamulka, iyo sidoo kale in sare loo qaado kaabayaasha dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Galmudugga. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay u istaagaan sidii loo badbaadin lahaa dalka, oo sheegay xilligan ay ka jirto dhibaatooyin aad u fara badan, isagoo sheegay in bulshada laga doonayo inuu istaagaan ka qaybgalka shirki uu iclaamiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ee lagu wado labada bishan inuu ka furmo magaalada Garoowe. Waan ku maqnaa muddo 14 beri ah, waan kula kulanay beesha caalamka iyo qaybo ka mid ah iskaashi dowlad goboleedyada, halkaasoo maaragtay aanu wax badan kala soo kulanay, wax badan oo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan khuseeyana looga hadlay. Aan rajaynayo in arrintaasi ay noqoto mid noo miranasho insha allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dalka dhibaataa ka jirta, hadday tahay mid goboleed iyo mid caama, mid gobolkii Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan, Ilaahay nabad iyo wanaag ha ugu bedelo dhibaatada badan oo haysa. Way abaartu ka mid tahay, oo oraadu ka mid tahay, oo maamul xumadu ka mid tahay, Ilaahay ka daweeyo. Waxaan rabnaa in aanu hawlgalo saacadda laga bilaabo iyo waqtiga la joogo sidii aan dalka ummadda Soomaaliyeed u badbaadin lahayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Geelle Ducaale Xaaf ayaa khilaaf xoogan waxa uu kala dhexeeyaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay xubnaha sida weyn dabada kaga riixaya shirka lagu wado inuu ka furmo magaalada Garoowe, kaasoo ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubno ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu hore u iclaamiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane. Waxaa sidoo kale
madaxweynaha xusid mudan in maalmihii la soo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Galkacyo halkaas uu ka waday kulamo kala duwan oo looga soo horjeeday in galmudug ay doorasho ka dhacdo sanadka 2019ka wada hadalada ayaa la soo sheegay inay ka bilaawdeen dalka Itoobiya waxayna u dhaxeeyaan Soomaalida iyo Oromada Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya dalka Itoobiya waxaa ka bilaawday wada hadalo u dhaxeeya maamulada Oromada iyo Soomaalida dalkaasi Itoobiya dhinaca Soomaalida waxaa hoggaaminaya madaxweynaha maamulka Soomaalida Mustafa Maxamed Umar Agjar waxaana la socda wafd ballaaran oo qayb ka ah wada hadalada sidoo kale dhinaca ismaamulka Oromada Itoobiya ayaa waxa ay ka qayb galayaan wada hadaladan lagu doonayo in lagu dhameeyo colaadada labada qoomiyadood oo muddo dheer soo jiitamaysay shirka madaxda ismaamulada waxa uu hordhac u yahay shir weyn la isugu keenayo bulshada labada dhinac oo dhowrkii sano la soo dhaafay ku dagaalamayay soohdinta labada maamul iyagoona dhowr qofood ay ku nafwaayeen intii dagaaladu ay socdeen inta colaadaasi ay socotay waxaa ku geeriyooday boqolaal qof oo labada dhinac waxaana sidoo kale ku barakacay dad qiyaas ahaan lagu sheegay tiradooda 1 million oo qof shirka ka furmaya magaalada Adama ee ismaamulka Oromida waddankaasi Itoobiya waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyay ee labada dhinac yeeshaan tan iyo sanadkii 2016kii iyadoo ismaamulada Soomaalida iyo Oromida madaxweynayaashoodu ay dadaal dheer ay ugu jiraan xalinta labada qoomiyadood colaadada muddada bilooyinka ah dhaxtaalay ugu dambeyn dhageystayaal waxay gabi ahaanba u muuqataa inaan la isku afgaran kulankii saddexaad ee yeesheen golaha militariga Suudaan iyo mucaaradka iyadoona dad badan natiijada ay u dhagtaageen waxaa soo baxay goor hore warar sheegaya in ay isfahmeen labada dhinac ah yeeshee xubnaha matalaya dibadbaxyaasha Suudaan ayaa soo jeediyay in shacabka la siiyo 8 jago halka militarigana ay qaataan 7 jago arintaas ayaa la soo sheegaya in ay noqotay qodobada la isku mari waayay boqolaal dibadbaxyaal reer Suudaan ah ayaa dalbanayay in militarigu uu gabi ahaanba xilka baneeyo kuna wareejiyo shacabka militariga Suudaan waxay sheegeen in ay ka hortagayaan in rabshado ee dalkaasi ka dhacaan kadib dhacitaankii Al-Bashir waxayna ballan qaadeen in kaliya muddo 2 sano ay ku sii joogi doonaan si ku meel gaar ah dhanka kale ururka xirfadlayaasha Suudaan oo horkacayay kacdoonkii xukunka looga tuuray Cumar Xasan Al-Bashir ayaa ku horimid talaabada ay kaga hortagayaan dibadbaxa waxaana suurtagal ah in mar kale ay dalka Suudaan dibadbaxyadu ka bilowdaan guud ahaan dhageystayaal warkii duhurnimo ayaa intaas nooga eeg ciduu seega dib xog kaga barbaaran kara webpage-kan internetka ku leenahay ciwaankeenu yahay radiorisala.com xarunta kaare dumar ee qurxinta iyo daryeelka haweenka gabadhan islaamaysa haddana dhoola cadeeneysa wajigeedu wuu igu yaalaa haddana ma garanay oo shakiya eegeedu wuu igu yaalaa haddana ma garanay oo shakiya eegeedu wuu igu yaalaa